wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arimaha Soomaaliya James Iswaan ayaa sheegay in uu Soomaaliya la qaybsanayo murugada isagoo yiri waxaan taxsi gaarsiinayaa qoyska ehelada saaxiibada iyo dadkii ay isku shaqada ahaayeen ee uu ka baxay engineer Yariiso James Iswaan waxa uu tilmaamay in uu ahaa mas'uul ka shaqeynayay nabadda iyo xasiloonida dalkiisa James Iswaan waxa kale uu sheegay engineer Yariiso in uu ka jawaabi jiray baahiyaha dadka aadka u jilicsan ee magaalada Muqdisho waxa uu intaasii ku daray hadalkiisa Allah u naxariistay engineer Yariiso ay noloshiisa ahayd mid qiimo badan ugu fadhiiday Soomaalida geeridiisana ay qasaare ku tahay dalka Soomaaliyeed waxa uu yiri waa in hawshi uu waday engineer Yariiso ay sii socota waa in cadaaladda la horkeenaa kuwii kam masuulka ahaa dhibaatadii dhacday 24kii bishii aynu ka soo gudubnay ayaa ahayd markii qarax xoogan uu ka dhacay xarunta aqalka dawladda hoose oo ay ku waxyeeloween masuuliyiin degmo iyo agaasimayaal jaamac maxamed saalax shabeelle TV muqdisho